runtii maanta waa maalin weyn, waa maalin uu inoo hirgalay ama qaranka Soomaaliland uu hirgalay barnaamij aad iyo aad u qiimo leh oo aynu rajaynayno inuu Soomaaliland wax weyn ka bedeli doono. Waxaan jecelahay inaynu ugu horrayn aynu ku hambalyeyno oo aynu uga mahad celino madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland barnaamijkan aasaasitaankiisii iyo hirgelintiisiiba. Mudane madaxweyne, waanu kugu hambalyeynaa in fikirka qiimaha leh aad keento isla markaana aad hirgeliso, oo fikirkan oo runtii mustaqbalkii qaranka, mustaqbalkii da'yarta wax badani ku xidhan yihiin. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa adiga iyo intii garbahaaga ee mashruucan hirgelintiisa ka shaqaynaysay, hadday tahay guddida barnaamijkan uu leeyahay iyo hadday tahay agaasimaha guud ee barnaamijka iyo howlwadeennada kaleba. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Mar labaad waxaanu si sharaf iyo karaamo iyo maamuus leh ugu soo dhoweynaa halkan dhalinyarta intii gebilay kaga jirtay barnaamijka shaqo qaran, oo farxad gaara ay noo tahay in aanay saami gaaro la siiyey aanay ku tegin gobolka, laakiin ay ku tageen qalinkooda. 1500 ee qof ardaydaasi aqooyahanka ah saami gaara oo gobolaha la nasiiyey runtii muu jirin annagoo xaq u lahayn. Hase yeeshee waxaa timi inay qalinkooda ay ku galaan oo taa aynu doonanaa. Marka waa idin soo dhoweynaa, waanu idinku faraxsannahay, guud ahaanna waan hambalyeynaa barnaamijkii ardayda ka soo baxdayba. Waa Soomaaliland markaynu eegno, dee dalkaa dhismeeyabaynu nahay, laba dhismaynu u baahannahay: dhismaha dalka iyo dhismaha dadkaynu u baahannahay. Barnaamijkanu madaxweynuhu maanta sameeyey koo wuxuu ka yahay dhismaha dalka, dadkaynu u baahannahay, ee dalkeenu u baahan yahay inaynu dadka dhisno akhlaaqdooda iyo aqoontooda. Wuxuu lugta ku hayaa cadaaladda iyo inay dhalinyarta Soomaaliland moralkoodu soo noqdo, iyadoo inta ugu badan aqoonyahanka iyo da'yarta oo mustaqbalkooga ay ku cabanayeen markay tahriibayaan madow buu ku jiraa, oo fursadaha shaqo iyo wixii jira dalkaba looma sinna. Waxyaalaha runtii dhalinyartu ay dareensanaayeen bay ka mid tahay barnaamijkana maanta tiibuu soo gabagabaynaya. Waanu idinku hambalyeynaa runtii. Waxa kale oon idinku hambalyeynaa inaad ku dhiirataan inaad ka qayb gashaan barnaamijka, waayo in badan oo idinla mid ah oo bilaa camal ah oo xaq u lahaa inay barnaamijkan ka qayb galaan oo iyo siday barnaamijka yeesayaan ama ay iskalabahan weyihiin gidaarada u fadhiya jira, iyadoo ay bilaa camal yihiin oo dadkii iyo waalidkii ku soo tabcayna ay ka sugayeen mustaqbal. Marka go'aan qaadashada raganimada leh ee aad u horseedeen dhalinyarta inaad noqoto difaacadii u horreysay, waanu idinku hambalyeynaa. Dardaaran kale looma baahna. Waa labadii kelmadooda inankii idiin hadlayay umaan tii dhoweed afkiina ku jeedinayun baa meesha taalla: mid dowladda iyo dadweynaha laga sugaya, midna idinka laydinka sugaya. Ta dowladda iyo dadweynaha laga sugaya waa in laydinku ixtiraamo oo waxaad xaqa u leedihiin laydin siiyo. Annaguna gobol ahaan waanu ballan qaadanaa arrinta insha allahu tacaala in laydinku ixtiraamo si barnaamijkaasi inoogu hirgalo. Idinkana waxaa laydinka doonayaa wixii laydin soo baray inuu idinka muuqdo. Tiyari baad iminka ka timaadeen, baraktikalkii baad gelaysaan. Baraktikalkii baa la doonayaa inuu ka muuqdo, oo insha allahu tacaala habdhaqankiina iyo waxaa samayn doontaan laga arko wixii runtii laydin soo baray. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaa. Ilaahay ha idin guuleeyo. Dowladdana waxaan runtii insha allahu tacaala ugu baaqanaa in barnaamijkaasi waa meel moralkii dhalinyarta soo celisay, waa meel ay cadaaladii taallo, waa meel aqoontii lagu dhiirigelinayo in barnaamijkaa la sii xoojiyo, oo insha allahu tacaala ciddii dhalinyarta waxa weeye barnaamijkaa soo martuunay dalka fursadihiisa hesho. Madaxweynaha go'aan qaadashada runtii waa uga mahad celinayna. Waxa maanta dhacday in waxa weeye arday soo qalinjabiyey oo aan bil joogin intay imtixaan galaan ay fursad shaqo madaxweynuhu ka soo shaqeeyey ay dalka dibaddiisa ugu baxaan. 40 shaqaale ahaa ee ay imaaraadku inaga qaadanayeen, arday baatrooliyamka soo baratay oo aan bilba joogin ayaa intay ku guulaysteen baxday. Markastoo cadaalad laga shaqeeyana waa sidaa weeye. Marka madaxweynaha runtii arrimaha uu ka shaqeynay waa ku mahad celinaynaa. Annagu waa ku garab taaganahay. Idinkana waa idiin ducaynaa. Asalaamu calaykum.